kulankani oo ahaa mid wada tashi ah xaqiijinta ka qaybgalka siyaasadda haweenka golaha deegaanka Hirshabeelle oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana halkaa ka soo qayb galay wasiiro qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Wareyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Axmed Colow Berey. Waxay dhul loo kasoo gaaray meeshaas baa kanoo hal la qoondeeyo wasaaradda fiiriso odayaasha dhaqanka ninka halintaas qayb galo meesha ku jira gabdhaha dhowro gabdhahana madaxiinoo saaray gabdhahina ma diidin annaga haddii soonqaadka laga baxana todobay siyad xumilood in ka maqneeda waa goobayna odayaashayna. Sidoo kale waxaa idan dhankeeda ka hashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha dhexe Madiina Cadow iyo wasiir dowlaha xuquuqul insaanka haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sacdiya Maxamed Nuur Sacdiya Buruus. Wasiirka dowladaha arrimaha xuquuqul aadanaha iyo haweenka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha barnaamijkan oo qoontada ay leeyihiin haweenka oo maxuu ahaa tada consulka oo degmada Jowhar ah, waxaan filaa inayna degmooyin ayna nalalahayn consulka Jowhar ay tahay hadda waxa oo ay ka bilaabanayso degmo walbana ay leedahay consulkeeda. Waxaan u soo jeediyaa odayaasha dhaqanka muxuu ahaytood xuquuqda haweenka inay idinku leeyihiin waana ogtihiin inay gabdhaha Soomaaliya soo hilgameen laydin fari maayo. Hawshaan sida hadda agaasimaha uu ka dhawaajiyey waxay ku saabsan tahay sidii ay dowladaha hoose consulka degmooyinka la dhisayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen haweenka. Sida hadda caadada noqotay markii dowladda ay burburtay intii ka dambeysay waxaa wax lagu qaadanayay waxay ahayd qabiil hooyada Soomaaliyeed. Dhibaatada ugu weyneed oo burbur ka dhacayna qofka dadka ku dhacayna waa iyaga, dadka ilmahooda ay badaha ku dhammaadeen waa iyaga, dadka siyaasadda halgankeedii dalka inay wax ka leeyihiin u istaagay haddana ay hoos timaaday xuquuqdooda inay dhaqanka ay ka timaado. Marka kaaweyn ahaan dhaqanka dhaliilo badanaan ka qabnaa qaybsi haddii la yidhaahdo gabadha qabiilka odaga beesha qaaraanka ka wada qaado dhibaatada qabiilku ku wada dhacayso howl all iyo hawsha looga baahdo maanta haddii la yidhaahdo qabiilkii kulmaayo aan laga maarmin mahooyada. Ugu dambeyna waxaa kulankaas soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Axmed Bariise Xaydar. Bacdi salaam, waxaan annaga sheegi lahaynba waxaa sheegtay wasiiraddaa sheegtay ujeedka shirka maanta aan u furaynana waxa waaye sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qoondadooda haweenka ku dhaqan Hirshabeelle iyo dhammaan Soomaaliya oo idil sidii ay qaybtooda iyo qoondadooda uga qayb qaadan lahaayeen ay u raadsan lahaayeen haddii ay shalay xuquuq ay ka maqneedne maanta xuquuqdoodii banaankay taalaa. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan u xilsaarannahay inaan xaqiijino oo keliya qoondada dumarka. Wasaaraddiina waa idin joogtaa, adinkana waa joogtiin, wax alla wixii aad soo gaartiinne annaga waxaan diyaar u nahay in aan qalinku ku duugno. Furitaankeena intaas uu ku saabsan yahay doorka ay ku leedahay wasaaradda waa intaas. Waan idin soo dhaweynaynaa shirkan waa noo fur. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.